ديوردها الصومالي أي ديوان جريسي ريجستريشن الصومالي إنترناشنال ومدولي كران صحبنتين كوات والله بده كون لبعتني سد أحد إنت عنده مان إن الأركض ديورد صومالية على كصومالي وضعته أو إنترناشنال ودوليس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا ورئيس جارة أو أن لا يرني أجسامها دولستا هوذا صومالية أحمد معلن حسن وأي صورة جشينا نقطعه حفيز كيسا مجال هذا مقدسه أجسامه سر دو هذا ما سنتها إن الرئيس كان كوبن نجا أكبر شو ما ندوي توحان كقريب قالي شر أتكسر بنكتين إن شرعية ذا هي أدى دولستا هوذا الله ماستري رئيس الوزراء وشركة سكال لنا وحيري إن هي أدي إنه تصالة وتهي سيد الله لسيكره هي هذا هدلك وحس أتصالها النقطتين ووزير رئيس الوزراء وإذا كنت أمانه بلنا ضد المر إن أدبان وقف رحصنا إن أت حفلة دي مال ويتأت كلام وين قام وين كجيسته هدي أنا صار نقطة هي أدني وهي مدة دير كجرت قانتي يوينك labaatan iyo shan sano markaas aan shaqala meesha ka aha intaas ku jirtay Soomaaliya dhankeeda magaca hay'adaas wax la waaki jireen laakiin shaqo socota oo hay'adad kama jirin dhismaan halkan u geeli dhismaan oo kaliya meesha ku yaalay wax shaqo kama socon micneedu tahay wax shuruuca oo aan la raaco ma jirin marka markii aan dawladda Soomaaliya ay la soo wareegtay shuruucdii wax walba waxa la yiraahdo lagu horeysiiyo وحين نتوصل لها وضدي عن مارلين from zero to بقول ماشي عن مارلين مركز تاس أيها وحين نو سامح دي إن أن مدقابا عن هرمر باحد وين مصافة أتو دير إن مدقابا عن جرن هي أدو حلا دا استراتيجيك بلان أو طبان سنة أو وحكا سنة سنة وقياحين وحلا قابنا يو سو مسكح دي تساس وسورين مركز والرود ماب عادي أو آذن حل حبا مسكري كرن marka airspace upgrade ko kale maartay qalabka rakibaadiis oo kale to shaqaalaha barkooda kale meel bob steeba ka hor imaanay metal airspace upgrade ko kale da soo qaadato wuxuu suuqa wuxuu u qaybsamay saddex qaybood qalab casri in la rakibo shuruucdi meel hoos loogu tagi lahaa oo meesh sare lagu gaari lahaa wadadii loo mari lahaa sidee maxaa isbedelaya sideed u maraysaa risk assessment ma sameysaa in la develop gare ee in shaqala la tabar because maskaxdoodu muddo dheer wax la qabsatay in pilot ku awood leeyahay controller kuna uu tala bixinaa hadda laakiin waxa loo wareegay meel uu controller ki amar bixinaa ayaa qaybtan dambe loo wareegay marka sidee loo bixinaya terminology ga isticmaalaysa isticmaalay marka taa in shaqala lagu tabar marka road map noocaas oo kale oo midba mar albaab mar uu ku furmay marka kaas aan ku soconay alxamdulillaah ilaahay maadis waxaan ku kasbanay magac ah in rais wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yiraahdo hay'adani waxay tusaale u noqon kartaa hay'ada kale xukuumadii xukuumadan ka horeysanay sidaas oo kale ahayd waxaan la ku tilmaami jiray in aan role model u noqon karno hay'ada kale wagaa soo mahadsantahay waxa soo hadal qaaday in qaramada midoobay ay hay'adeena maamuleysay muddo sidee bay gacanta qaramada midoobay hay'adani u gashay bal dib noo celi oo sawir naga sii intii ay qaramada midoobay maamuleysay hay'adan qaramada midoobay waxay u gashay 1991kii markuu dagaalkii sokeeyay dhacay in hawada Soomaaliya completely way iska xirantay because waxaan xasuustaa ani markaas arday aan ahaa laakiin waxaan xasuustaa nin air traffic controller ah oo diyaaradda Saudiya asagoo on duty oo shaqadii haya oo raadiya fadhiya oo diyaaradda kale haga Saudiya hore isaga raacay shaqadii uu ka tagay marka nin walba meeshu aadi karay shaqaalaha dhamaay ayuu iska aadi soo hawadii dhamaad zak ay noqotay nin meeshaas ah waxa ka soo baxday marka in ekeyo markii noogu horeysay nin oo workshop leeyahay ayaa wadanka yimid 1992 markuu yimiday intaasna hawada Soomaaliya way iska xirnayd ciidamada ajaanibta markabay badda soo dhigteen Mareykanka oo kale markabkaas wuxuu hagay qaybta dejinta iyo kicinta oo kaliya markabkaas kale hagay oo raadarna ay ku xirnaayeen marka waxa la istusiyay marka war wadankan sidaan lagu ma socon karo waxa xusuustaa waagaas ee diyuuradaha deganaya garoonka Muqdisho maalintii wixii oo day time ka bis habeenkii uu xirnaa wixii gaarayeen ku dhawaad 500 iyo in ka badan ayay gaarayeen marka waxa la yiri waxa lagu ma maamuli karo ee sidee la yeelaa marka taas ayaa waxa timiday in ekeyo ay dad soo dirtay
nin workshop leera meesha yimid ee waa hay'adda International Civil Aviation Organization oo ah hay'adda dawladda caalamiga marka maadaama duyuradu waxa ku mideysan urur leera International Air Transport Association oo duyuradu dhan ay ku mideysan shuruucda garoomada civil aviationada shuruucdooda iyo dhaqankooda iyo in korjoogteen lagu sameeyana hay'addaas ee ka masuula kuwana duyuraday ka masuuliyey labadii ay isu tagay wax la yiraahdo lagu ma noolaan karo Soomaaliya meesha saa waxa ka timid markii in EKEO ay la timaado nidaam lagu maamuli karo hawada Soomaaliya sababtoo ah hawada Soomaaliya waxay ku taalaa meel strategic ah oo Asia iyo Africa iyo Middle East iyo Afrikada koonfurta Afrika isku xirta marka in laga wareegto aad bay u adag tahay duyuradahan lacag badan ku baxaysa hawadana aad u baahad weyn tahay xuduudka wax la wadaagnaa dawladda India dhinacana Kenya, Yemen, jasiiradda Seychelles, Ethiopia marka aad u baahad weyn tahay duyuradu 2 saac iyo 40 daqiiqo ayaa mararka qaar ku socdaan hawada Soomaaliya marka waxa la yiraahdo nidaam EKEO la timaado EKEO wuxuu sameeyay project la yiraahdo EKEO project for Somalia oo in shaqaalaha Soomaaliyeed dib loo soo celiyo in dad ajaanib ah lagu daro dan meeshaas ay ka timaado in hawadii Soomaaliya dib loo hawlgeliyo marka EKEO waxay islaahayd muddo yar oo kooban ayay Soomaaliya maartay suuxdinta ku jiraysaa way soo naaxi doontaa marka suuxdintii markay nagu dheeraato EKEO waxay bedeshay projectiga mandate-kiisa oo jamciyadda qaranka ka dhaxaysa mandate-si waa la bedelay magacina waa la bedelay oo waxa loo bixiyay Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia kakaas loo yaqaan haddana UNDP markaas ku lug lahayd iyo EKEO isla maamulay marka lacagta hawada ka soo baxdana EKEO ururinaysa then haddana suuxdintii aan ugu sii dheeraatay oo waxaad ka baxsanay noqotay then UNDP waxay tiraan intaan ka badan hawo wadan ku masi jir karo way ka baxday marka 2013kii EKEO kaliya ku hartay haddana mandate-ka la bedelay magac iyo hay'adna waa la bedelay Flight Information Services for Somalia loo bixiyay FISS so FISS ayay Soomaaliya 2018kii bishii June la soo wareegtay 2019kii ilaa 2018kii waxaa maamulaysay EKEO marba magac ha bedeshaan intaas lacag ay aruurinayeen lacagtaas intee la egtahay iyo sidee u bixinayaan wallahi cid qiyaas ka haysata ani shaqaalaan u ahaa markaas boosaasa lay geeyay baladweyna lay geeyay baydhaba lay geeyay wadankaas ugu wareegayay Nairobi aan ka shaqeynayay Ghana lay diray ka soo shaqeynayay wadamo badan lay dirdiray EKEO u shaqeynayay mushaar un baan qaadan jiray Soomaalidana maamulka kuma jirin ajaanib ayaa maamulka haystay soo dawladda Soomaaliyana bardu 2018 markii la soo wareegaysay lacag yar oo adii 28 milyan ayaa lagu soo wareejiyay laakiin muddo dheer ay EKEO maamulaysay lacag fara badanna waa laga ururiyay sidaan aaminsanahay garoomo Soomaaliya sida Boosaaso iyo Kalabeer iyo Hargeysa iyo waa la dayactiray laakiin dhinaca koonfurta xasiloonida oo yareed awgeed wax garoon oo wax laga qabtay ma jirin hadda oo suuxdinta dheereed laga baxay si ma jirta miya EKEO buugteeda dib loogu noqon karo oo la dhigi karo intaasoo sanadood intaasoo lacagahaad aruuriseen ugu yaraan waxaa jirtay xukuumaddii hore wafdi ay dirtay oo wasaaradda maaliyadda ay hoggaaminaysay oo Montreal ugu tagay EKEO la fariistay wafdiga anigu qayb baan ka ahaa laakiin waxaan hoggaaminayay wasaaradda maaliyadda maadaama lacag ay yihiin wax laga hadlaya markay fariisteen marka anigu khibrad ahaan ayaan waxaan iftiiminayay inta account ee magaca Soomaaliya ku furan oo kaliya marka account kasta markii aan sheego magaciisa darbiga lagu qabanayay balance ku jira la arkay then hal account la isku wareejiyo oo kii maadarku ahaa ugu weyna ayaa la isugu geeyay kadibna dawladda Soomaaliya waxay codsatay lacagta in Soomaaliya loo soo celiyo laakiin weligay ma arkin meel EKEO intay meel Soomaaliya dawladdeedu intay go'aansatay ay tiri EKEO waxaan ku fureynaa maaratay baaritaan oo inaan dib u raacno raadkii si aan u ogaano wixiinu siday ahaayeen weli ma arkin marka maybe inay iman doonto maalmahan inay iman doonto suuxdinta yar ayaa jirta laga waa maasan tahay 2018kii ayaad la soo wareegteen bal la soo wareegidaas noo sharax ma wax walba oo ku saabsan hay'adda dawladda hawada ayaa dalka yimid 2017kii bishii January 19kii ba EKEO
ما دام أي مدة دير هودي الصومالي مع موليس ما دام أي بروجكت إنه عن أدونك وسن ولي يتكلم ما دام السد حفرجر ما ديت كله بدله ما قاعد يلا بدله كي وحير هذا عبشدين أي تاجن تاعي ديور ده حتى الله إنه يودن كهندية رودت آدم مهم يا مرة وإسكو حيرة جزيرة ده هم بدوين تهندية يو إن عربت إسكو حيرة مرك رودت كاس ديور دي مري رادي نيروبي واسمك لوين مرك ديور دي ويسو عبنا يو إلا حالة هودي الصومالي مري هل قفنا إلى معلم مرك ريسك يمكن مري تي مرك عبشدين براتي بدتي كي وحي سميسي حفيز كي كلهين Asia Pacific oo Bangkok ku yaal ayaa shirkad qab qaabi wadamada deriska la Soomaaliya dhana lagu xisuumay airlines ka waa weyn ee hawada Soomaaliya maro dhan ayaa lagu xisuumay dawladda Soomaaliya waa la xisuumay ee xarunteeda oo Montrealna waxa ka yimid wufood caalami ah meeshii ay isugu tagay wadankii waxa la isugu tagay Mumbai India waa 19 January 2017 ee khubaradeedii waxay soo bandhigeen ور هودي سومالي جغرافيكالي هودي سومالي أيا شاشة دلساري. إيرلاينز كتبن ويفديان. إثيوبيان إيرلاين، قطر، موريشيوس، ديوردا يوروبيانو دن كله ولا فديا. مركب حليري خريدة سومالي واتن هودي سومالي، إنديا، يمن، إثيوبيا، كينيا، سيشيلز إنت أسا حدود له وذاكت. حير هادين إكيو. مسي وذي كرنا شغدي أنا ونقو أتكات. وحال dibaata ayaa ka imaanaysa soo waxaan rabnaa yiraahdeen laba oo xal ayaan u wadnaa Soomaaliya dawladdana laga rabaa because dawladdu waa xur ayada hadaysan saxiixin waxba lama qaadan karo dawladda ayaa laga rabaa yiraahdeen in ay laba xal midkood ay qaadato oo ikeyna ay soo jeedinaysa xalalkaas marka waxa la yiri in airspace Soomaaliya wax la yiraahdo contingency plan la saaro oo aanay dawladdu kulmeen wadooyinka dhan one way ay noqonayaan oo dawladdu iska hor imaaneen wax diyuurada hawada Soomaaliya ku kulmaya ma jireen wadooyinka qaar kood waa la xiraya ee diyuuradu markii hawada Soomaaliya soo gasho levelka ma bedeli karto haddii xataa hawadu ku xumaato waa ku khasbanta inay ku socoto ma taasan saarna mise waxaan sameynaa wadamada deriska inta in yar u qaybino aan wadamada deriska u kala qaybina mas'uuliyad u kala dhiibna marka anaga iyo maareeyaha meesha joogay wax go'aan wa qaada wayn waa ku wareerna hawadeena oo la qalaayo oo la kala jeexjeexay in fact shirki waa asaga soo baxnay shirki laakiin dokumenti oo aad u baahad weyn oo talooyinkii iyo doodihii la isbeedersaday ah ayaa ka soo baxay marka dokumentigaas ayaa wuxuu sababay horta in maartay go'aankan ah in hawada la soo wareejiyo meesha uu ka soo bilaawday marka 2018 ayaa waxaan la soo wareegnay shaqaalihii iyo qalabka inta lagu rakibay oo qalabkan wuxuu ka yimid UN ka ayaa waxay rabeen horta qalabkan UN ka soo iibsaday hawada aan kula soo wareegnay 2016 ayay waxay markab wuxuu u socday Rome ka yimid qalabka laga soo iibiyay wuxuu u socday Nairobi oo qalabka lagu rakibi lahaa qalabkaas dii Nairobi oo lagu rakibi lahaa hawadu sidaan inoogu sahlanaatay noogu ma sahlanaatay salaasa furfura adkaan lahayd adkaan lahayd because qalab casri ah hadii la rakibo oo communication wax walba ay hagaagaan qabasho aysan jirin then waxa waa wax loo wareejiyaa ma jiraan Soomaaliyeen wali xogaa suuxdintii ay tartiib tartiib soo nahay waxa dhacday marka qalabkii madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga ayaa markaas madaxweynaha wuxuu adsaday wasiirkii markaas jira u sheegay a brief gareey markuu wuxuu yiri qalabka Soomaaliya lacagtida ma laga soo bixinayo ha waxaan rabnaa yiri inaan si aan u aragno in uu soo maro transit ku noqdo Muqdisho markuu Muqdisho transit ku noqdo waxaa la soo dejiyay markab dushiis wax lagu fiiri karaa markii la dejiyo dhulka la keenana koofi casti madaxweynaha la soo wareegtay qalabkii sidii loo soo wada anay halkaas aan taagnaa backing aan dhaxtaagnaa terminalkii duq ahay oo la isticmaali jiro hadda la dayactiray saddex container ahayn meesha la dhigay furayna wax loo geeyay madaxweynaha jamhuuriyadda qalabka aan wax ku bilaawno horta halkaas uu ka yimid marka qalabkii oo containerada noogu jiray markaan anagu wax intee isku dubridnay dhowrno hawada u xilsaarnaa soo celinteeda ayaan ka mid ahaa markaan procedure-kii iyo road map-kii loo mari lahaa soo celinteeda iyo waxa isbedelay iyo shaqaalaha meesha ka imaanayaan markaa isku dubridnay qalabkaas waxaan anay waxa noogu jiraan stork oo qalabkii waa kan dhismahaana xilligaas la dhisay markaas oo hadda qalabku rakibay soo waxbaan noo bilaawnaa tiibaan ku dul dhisnay
الحمد لله إن مركا شغالي عن لسوري قلب كيان ركبني شركة طليانة كيانة قلب كيان ركبي مركي الركبي أو قلب كي تست أو بلعبي كيان لحرينا وحان أباهنا ناني إنتا سو شغالة سي تست أسميان شغالي هل كان لكياني تست كي بلعبين مركي بلعبين إكي وحان كله يشينا مركا ساعة كوبا مقدشة شخيصو إنتا كلانا نيروبا شخيصو نروبك ويلو كي هرايا قلبك ردوغ هيا انا كقلب عصرسن لكن انا اللي اسكو ما كان هلاين كرو وقلب حد الركبي حتى هو في الجروب كرا مركنا لما دي كرا لو ريغو خينا ساعدان كو بلاوني ساعدي مركي سكسسفول نوقدين وغول كو دمادين حدنا وحنا اوكي حبينكي حق الشقيه ما انت انت شقينيس سو وخي وا اسكو مقدش بايلوت مقدش ومقليا oo magac Nairobi cid isticmaalaysa ma jirto hatta Nairobi waxa isticmaalayna magac Muqdisho so airspace ka waxa la yiraahdaa Muqdisho flight information region magacaas uu leeyahay sidiisaba Soomaali hodan meel kale wax ku hadli karaan hatta marka diyaaradda ka dagaysa boosaaso maashi doonta ka digto waxa la yiraahdaa Muqdisho flight information region ay ku soo duule then markii deganeyso towerka specific garoonka deganeyso ay la hadlaysa marka xagana Muqdisho lagu hadlayo xagana Muqdisho lagu hadlayo soo raadiya signalkiisuna meel uu ka iimaana pilot kuma yiqaan so isbeddel kan labada meelad laga kala wado pilot kuma dareensana laakiin wuxuu dareemayaa quality ga qalabka la isticmaalayo markii daytime ku Muqdisho ay shaqeynayso qalab quality la in la isticmaalo uu arkaya because raadiyal aan Nairobi suurtagal ka ahayn oo clear ayaa Muqdisho isticmaalaysay oo VHF loo yaqaan waa kan hadda airspace upgrade aan ku sameeyney marka habeen iyo maalin saan ugu wadnay hadana waxa la yiri Nairobi hashidnaato shaqaaluhu ha fadhiyaan hot standby wax loo yaqaan raadiyashu ku shidayn shaqaalay way dal fadhiyaan shaqadii ku jiraan laakiin ma taabanayaan raadiya transmission ka iyo receiver ka iyo wax dhan wuxuu ka socdaa Muqdisho oo shaqaalay shaqadii wada laakiin Nairobi dul joogta bisay ku haysa bil iyo xogaa intaas ku jirni markii habi lagu noqday AK habi noqday 18kii January ee 2018kii ayaa la yiray station ga Nairobi Muqdisho sida ay u shaqeynayso waa ku faraxsanahay waa ku qanacsanahay shaqada way wadi karaan soo station Nairobi demmi lix saacadood habeenimo 18kii January oo June 18kii June 2018kii ayaa Nairobi la demiyay Muqdisho full ula wareegtay markaas waxa noo dhinaa marka lacagti shaqaalihii qalabkii wixii dhamaay Muqdisho ka bilaawdeen hal shaqaala naga ma jiro Nairobi markaas marka waxa noo dhinaa tii lacagti sanad ay nagu qaadatay inaan negotiation ka lacagti inta sii wadno koodi August 2019kii marka ka hadlayso waxa weeyaan lacagta ay diyaaradaha bixinayaan diyaarada hawada ka bixinayaan lacagtu waxay la sameeyaa biilka markay ekay qoladii UN ka hawada ma haysay biilka markay sameeyaan ayata oo airlines ka dhan mas'uul ka ah badankood ayay u dirtaa ayata lacagti airlines ka soo qaada then ekay u shubi jirtay dawladda Soomaaliya shaqo kuma lahayn tiiba waxa la raamay marka in ekay boos ka baxdo ayata sidee u urriso Soomaaliya ay bedesho booski ekay marka tiya waxa nagu qaadatay sanad in nagu wada heshiiyo oo maartay Soomaaliya ay la soo wareegtay lacagti central bank ya single treasury account oo account guud oo dawladdu leedahay inay lacagti toos ugu soo dhaacdo marka tiiba shir waxay suurtagashay 2 August 2019kii marka shir oo UN ko dhan ekay oo dhan ayato dhan ay isugu timid dawladda Soomaaliya gariiqanka guud ee maalintaasna raacay oo sharciyan ee naga taageeray wasiirkii aniga kulli waa baxnay Addis Ababa la isugu tagay muddo usbuuc uu socday usbuucaas waa lagu heshiiyay Soomaaliya shuruucdeedii wixeedo dhan ay soo bandhigtay inay awood u leedahay bangiyadeedii ee wasaaradda maaliyadda sharci ahaan gariiqanka guud ee anaga wixii aan soo bandhignay ee awood aan u yaalnay muddo hal sano inaan wadno shaqadii wixii oran la isku dhaftay waxa la yiraahdo Soomaaliya yes waa awooda maalintaas aan ku soo wareejiyay lacagteena marka wixii ka dambeeyay lacagta si toos waxay ugu dhaceysaa banka dhexe ee Soomaaliya markaas marka waxa xusid mudan diyuurada hawada Soomaaliya maray 24 saac 200 ay ahaayeen sida aad diyuuradood markii Soomaaliya la soo wareegtay qalabkii casriga ah la arkay shaqaalay tababarkii aan u sameeyay la arkay markaas shuruucdii aan wadnay oo aan bilaawno markaas la arkay dhan diyuuradii hawadii way ku soo bateen hadda waxaan maraynaa ku dhawaad 500 habeenkii 24 saac Muqdisho ma ka hadlaysaa dalkan hawada inay maraan 500 oo wadanka ka gudbaan marka UN ka waxa
لغاية با إني سو ساريين إنك استو فاينانسي غود آنان أركي جرين لبايتون مليان سدحيتون مليان ساندكي إني سو ساريين دولد سومالي قعان تهد مركي كسو وريكتي سلاماركي واحن بلاوني سديتون مليان شانيتون مليان سديتون مليان ميالا سان بلاوني ساند مركان العقد اللو ريغي نبا أو كورونا فيروس نو سو دوه 2019 وحن قارني كوبي لبعتين مليان لباي لبعتين مليان intii ayaan maintain gareynay inkasta oo coronavirus ku xogay roos noo dhigay hadana quick recovery aan sameeyney marka 22 milyan anagoo sameeyney ayaa wax la soo gaaray January 2023 2023 hadda bishii January 26 ayaan airspace key waxaan ka qaadnay GO meesha ugu hooseysa ee ayaan geeyney taas waxa keentay markaas bal noo sharax intaadan lacagta u galin waafahanay 22 milyan rafli lacagta salaaga sanad kala soo saara laakiin waxa la Soomaaliga waxa ka baxday G waxa aad ee dadka caadiga waxay fahmi karaan ma G ee waxa istaamaan G na noo sharax ana noo sharax waxa isbedelay marka ee galno waxa isbedelaya horta waa number 1 and pilot marka kula hadlayo waxa dhig kartaa xaraare oo pilot oo diyaarad wada ismaan oo diyaarad kala wata حرارة ديوردة كوغوسو آدن أو ليفل كادا إس جليان أو أدو باانتا إنا كوريكتو وحيكا سوى سوى جهاداس نوع إدوا سيدا ليفل كاسي كو سوى عديقنا information كادا سيدا سا ليفل كاكو سوى جيتك آكو سوى هيدين كادا أما direction كاكو سوى ديوردة كلا أمشيغا مسؤولي دي اللابدة بايلو دي سارنتا إنا كلا لحدان مركا عانيقا كليا وحان ليها تالو مركز وحاتا جيا كشغينة أو مش هو هسي سا. مركب because of أديك أبحس أو أحد هو هسي يا أود هذا أو أحد هو هسي سا لعكت كقاعد كرتاه وأنا أيضا هو هسي وأنا إيش صدق مان. لكن هذا وحيس بدله قلبك قلب عصري ركبتي. ديورد ملك استكام مغلي كرتو. واجس ملك استكام مغلي كرتو ديورد. إيرس بس كذا عكت هذي صار صارتو. إيه كسي فوقه وأنا ديوردك مغلي كرتو. قلبك على الركبة. تلفون عصري أو أن مري النت واجا هرمود أيا الركبة أو ساتلايت كاميرا كوي هرمود الركبني شغالي على توبري إن قلب عصري أو مارتي سي بي دي إل سي وحلو يقانو سي واتساب كا باي لوداش الأول هادلا على الركبة رادياشي هور استعمالي إني كل واحد بوحي نقدين باك أب وحن لو يقانو أما مركي إن كيس إلا دوكو تما دو حا استعمالي ولقو دب دب اللوم استعمالي قلب عصري أو دوريني مركاتها المرحله اكو نقطه انا يرفع مع الربعاتنا اقون ايو وحبه كما قالني ارمى هذه جي وانا شركه تلكليا لهذا اي مركاتها محلها اي مركاتها because of مقل كاس غودو بايلوت كاس كو مقليه because of اديق اكورديس because of تبركه شغاله واخ كاستو اسميسنا وا ان اي كيو لا سوتيس اياتا لا سوتيس لبد با اي كو يرايان ياس تلاوبد اقادو صح مركا اي اتقت مركا ee marka tagto waxa aad sameeyneysa pilotka ee bilaabsan kugu ah majirto xaraare the same level so interba ku dijina intaas u deg xaq u leh dego ka amra ku seena marka markaas aan saas lahayn mas'uuliyadu dhan garbeegaysaa pilotka mas'uuliyad way saarantahay laakiin mas'uuliyadii kala wareejinta waxa ku wareegtay ninka xagaaya diyaaradda ay ku soo wareegtay weeras markii hore تابس أبيحنا إذا مسؤولي دبي لا ده شيء صارت صارمت ترمنوشة إن شاء الله استعماله حكم ده وحلا ده هاي هذا مثلاً بايلا ده وحقوه دي سنة صدنا إيش هنكون في ده أو صارنا وحور ربي صدنا إيش هالكون نكر مركا ريكوست ليفل 390 مركو كيرة وحلا ده هاي نو ريبورت ترافيك أكبر لا بورت واحد ترافيك أو ريبورت كريه ليفل كاسين يجوعان هذي ربي ويجوع كران لكن واحد أنا أوجا أو الله سعده أو ليفل كذا جوا مجرم حد وحلا ده هاي كلايم ليفل 390 شكله الحرنتة وحدنا أنا أوك وحدنا أنا كلا هاي ديسبلاي جي مجرم سو وكوري كرتا جاي مركا هيد وحلا هيد وحبا موجي هذا لك وحلا ده أنا أوجا ماشى استك هاي هذا ده مركا واحد جري أنت أنا كجرني سفر كأه إن جي كتجمع أو أنا إيه تجمع أنت أنا كجرني وحواي وحلا سمي جودي international ki wixii raadeen waxaan rabnaa in aad la socono special ayata iyo akeyo wixii raadeen waxaan rabnaa maadaama aad
significant change وحيرة وmajor change هي سميني سين إسبدل وين سميني سين مركو حرنا طلابة كستوا هذا إنسان إن الله سبحانه شغالات تعبري إنسان أنت كتعبري institution كتعبرة كي recognize the institution مية school كتعبرة مركو صوت تعبرتو what course قاتن أو نوعية أي سو قاتن مركو يسون نقدان on job training وحلي رالا سمي أو practical image كسمينا ياسي بانالك validation وحلي رالا سمي بانالك وسمي يهان robot كسو فول إني هلان أدقي واحد سمينا هبرا أما وحلو يغن procedure أو أو شيغا إنا جي كتكت أو أتكت محا إسبدلا ديور دا سيلو إسينا محا لأويسينو أدرت وحا صدن هبرا إيكا مقدان aya la diraya wadamada diriska ma ku ogeyn wadamada diriska wax la sameeyaa aan wax leeyraa LOA letters of agreement wax leeyraa oo diirada xuduud maash ah isfahma xuduudka maash la isku wareejinaa haddii Ethiopia kale wadooyinka noomara wax waa midna mandere ka gasha midna position leeyraa Avuzia ka gasha midna wax ka gasha Sorul ma leeyraa beledweyn korkeeda Firfir ayay ka gasha kuwa kale oo hargeysa dhinaceeda ka soo gala way jiraan oo arshi position leera haga Ethiopia inta dhaxgalna hadana ka dhaxbaxna moogta hadana position kale uga baxana jira positionada sideed diirada la isugu wareejinaa anaga Ethiopia waa letter kaas in la saxayo so agreementeeda soo dhan wadamada diriska dhan ma leeda natusi waxa soo dhana soo barna shaqaalahaada shaqaalaha wixii waxa lagu sameeyaa in caafimaadkooda in la hubiyo so dhaqtar kasta ma hubin karo دكتور افيشن او كليا هوبين كرا سوماليا ماله دكتور افيشن انترناشونال كسو كرين يو ان اسبيتال كبرن او نسي دكتور دي افيشن كاد ميشي فريست شغالو دني وهي مرسيسي تشيك اب اي مرسيسي كدب ليسن ملسي شغالي انغي ان ليسن سو صارن ليسن كي ما سو صار كرا حدان شروع دي لهين سو او اسكو خريرين وخيو دن ماركا سمينو دمهين ادونكي وخيران اوكي واكو قناصن ماهي Somalia email la iswaydar sana marka teamka waxa kamid ah ayata in ekay kamid ah International Federation of Air Traffic Controllers ka adunk ayaa xubna ka aha FALBA Kuala Pilot Association oo international ayaa qayb ka aha wadamada diriska wadan kasta xubin uu kulaha waxa soo dhan isla socda iyo team Somali Civil Aviation oo hay'adan dowladda ka tirsan intaas ay wada shaqeynaa suudan iyo qadaad xubnooda intaas oo dhan emailada iswaydar sana every shan iyo toban cisho kasta kulan yeelanaya waxa kulankii la yeeshaba wixii la soo dhaafay usbuucii dhawaay laba shan iyo toban maalmood la soo dhaafay in la hubiyo in say ahead loo qabtay si sharciga waafaqsan loo qabtay iyo shaqada shan iyo tobanka bari soo socota la qabanaa ayaa lagu kala qaybsanaa so finally markaa imaanay waxa la yiri adduunku ma wuxuu u baahan yahay in aad ogeysiin dirtaan marka diyaaratiin laakiin barita ma aadi kartiin class A برتي ما هذه كرتين أو إير سبيس كي نيا عن إير كده إن برتي ما دي كرتين وحاول بهنتين كونتن إيو لبعش إن أدونك أقول يسيسين سي بايلوتاش أوزو ديار جروبان سي أدونك إديلا صعدة سي بايلوت كي وحركبنا وحوسو ركبته برنامج كي لسمينا ديورد لو سمينا لاسو سمي أولوديك سو ديار جروب لابد بلا غلطة لابد بلا حد أنا بابليكيشن سمينا أنا قد ديارة أيا وحنا كوش غيني أنا مركا وحلي را كلاس إيجي أو ترايل وات marka taray la ku shaqeynay waa tijaabo ayaa ku shaqeynay laakiin still waxa isticmaalay terminology aha climb descent cross land take off ah isticmaalay amarada ay bixinay laakiin full ma hido adoon kuma qoonsana marka tijaabo tahay marka tijaabadii dadaalkii la soo maray safarkii wuxuu noo dhamaaday kulligood wuxuu ku soo dhaceen 26 bisha January 2023 maalintaas ay wixii oo dhan ku soo dhaceen ino bislaat aw lix saac oo 27 loo gudba bishii Janaayo 2023 laatin lix laga tagaa ayaa hawadu waxay isu bedelaysa class A ay isu bedelaysa marka magribki marka inta ka tagay oo guriga tagay waxaan arkay telefishinada caalamko dhan twitterada caalamko dhan oo kulli hal mar soo yaacay dabaldega wuxuu ku bilaawday Geneva ayaa taa wada Montreal ko bilaade e kee wad adduun kida madde baldig oo isla qabsaday markaas ee media Soomaalida markaas ay ka daba gaareenay bilaabeen sidee tahay markaa telefishinada telefishinada Soomaalida markaa aragta telefishinada caalamka ee Twitterka ee dabaldega adoo ka shaqeynayay adan ilaa
soft copy ama electronic copy ama baa yar oo kala qaybsan 100 markii wax la bedela tartiib loo bedelo marka sababta saa u raadin waa maasan tahay ee 2018 kii iyo maanta waa 6 sano ka yar hormarkaas ay gaarteen sharciyada sameeyeen ee waxa ka guurteen G waxa uu guurteen A ee 100 kaas buuga la qoray ee waxa la bedelay badqabka garoonka iyo meelaha ee diyaaradaha ku soo dagaan waa 6 sano kaliya arrimaas ku dhacay 6 sano soo socota maxafalay saayas 6 sano soo socota insha Allah ta'ala horta waxa xusid mudan ee aviation ama hay'ad dowlad sadad maqasho meesha ay ka socota oo hadii ay taageero fiican ka hesho meesha ay ka dhaqaaqdaa waa madaxtooyada wadankaas waa soo hadda horumarkii aan soo sameeyneynay wixii hore waa isxoojineynay waa iscelineynay in aan maartay aanan la dhihin Soomaaliya hawadii la wareegtay maamulkeedii in waa ku fashilantay in ay ka dib loo noqotay waxaan ka fogaaneynay waxaan sameeyneynay markaan la soo wareegnay adii dad ku dhow 70 qof oo ajaanib aan la shaqeynaysay kulligood waa ruqsaynay maalintan ruqsaynay maalintii ku xigtay safaaradaha caalamka wadamada ugu xoog waaweyn qaarkood ayaa maalin jimcaha Zoom ay ugu balansadeen. Waxa la yiraahdaa Hadda Axmed miyaanay maartay riski idinku ahayn Soomaaliya oo aanay dib aadan gelaynaa haddaa expertiga ay ceyriseen. Marka waxaan u sheegay 30 sano oo khibrada oo aviation ayaan leeyahay. Meesha wax ka shaqeeya dad khibrado 40 sano leh ayaa ka shaqeynaya. 70-kan la joogtay qofka ugu khibrada badnaa 8 sano aviation ku jiray. Marka really ma ahayn khibrad iyo aqoon la'aan ma ahayn waxa waay xoogga iyo dowladnimada ayay wadamada intaas suuxsanay wadamadooda dowlad ka jirtay soo taasay nooga ay nagu maamulayna supervisor nagu ahayn expert nagu ahayn laakiin naa hadda Soomaaliya dowlad Soomaaliya nahay dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka la aqoonsan yahay xor ah ayaan haysanaa oo adduunka ay ku meel gaarka ka baxday oo dowlad la aqoonsan yahay then anaka expert ah uma baahnin dadkii hore expertiga aan u naqeynay annaga hadda expert waa marka adduunka way ku qanceen marka horumarka aan sameeyay inta dowladan xukuumadan jirtay May 2022 doorashadii dhacday wixii ka dambeeyay horumarka ugu xoogan ayaa xilligaas ayaa ilaahay noo suurtageliyay sida mesela airspace upgrade ko kale 2023 Janu bishii Janaayo aan sameeyay 2022 waxaa kala xusid mudan madaxweynaha jamhuuriyadda maalin ayaan wada fariisanay la qadeeyay maalintaas oo wada joognay maalintii wuxuu igala hadlay buug soo qaatay wuxuu yiri meesha soo marteen meesha joogtiin mustaqbalka meesha u socotiin ayaan rabaa inaan maanta iga sheekaysto 3 saacadood oo haysta duurka isla dukanna waa isla qadeynay 3 saacadood 6-7 buuj beeji u buuxsaday markuu dhammeeyey mustaqbalka maxaa u socotaa 1-2-3-9 aytama u sheegay buuggiisu warqaday iga jeexay 9 aytama markuu qortay qalankii u siiyey hadda adaa iskale waa hadda qoru yiri wuxuu yiri 9-kaas aytama 3 ka xulana 3-daasaa istaraatiijiyada dowladda xukuumaddana 3-daas aytama rabaa inaad ka shaqeysaan haddaa civil aviation tiin 3-dii aytama midkood wuxuu ahaa airspace upgrade-ka midka labaad wuxuu ahaa because in mustaqbalka waxaan yegsanayno ayay ku jireen wuxuu ahaa koodka oo dayuuradaha tikidhada la iibsado kood ayaa jira uu dhexmaro oo furaha 252-61 camal la mid ah oo koodka waddanku lahaa ah ayaa taa bixisa waddan kastaana kood u gaar u leh koodkaas marka haddii aadan haysan waddan kale oo kood leh ayaa dadka airline ticketing-ka ka shaqeysta ayaad ku tiirsan tahay commission inay ka qaadayaan Soomaalida inta joogto dhan oo travel agency-yasha wadata wadamo kale ama Kenya ama Turkey ay ku tiirsanayeen commission inay ku bixinayaan 33 sano naga maqnaa marka madaxweynuhu wuxuu yiri codkaas in la soo celiyo ayaa idinka rabaa number 3 waxaa idinka rabaa yiri meeqa international airline idii aa wadan ka shaqeysa waxaa yiri 6 wuxuu yiri xabad 7 inaad ku soo dartaan marka international airline inaad ku qandhiso sanadoon idin qabtay ha
international airline inaad ku qandhiso wadankaaga inaad timaado waxay u baahan tahay horta in aad diyaaradan ku qandhiso inay lacag ka sameyn karto wadankaaga inay nabadgelyo uga shaqeyso karto soo inaad ku qandhiso inay lacag ka sameyn karto waxay u baahan tahay statisticska adii ugu yaraan 3 sano 4 sano traffic movement iga dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dhaqdhaqaaqa passenger-ka international-ka sida uu yahay in aad inta u geyso atra okay intaana dhaqdhaqaaqana ka socda baahiya ka jirta inaad ku qaniso maana inta ku yimaadaan waa ku bilaaba ku malay markii intaas aad ku gudbiso haddana security assessment ay kugu sameeynaan runwaygaadu sidoo u yaala procedure lagu degto runwaygaadu maleeyahay mid looga kaca maleeyahay oo CDC star loo yaqaan maleeyahay qalabka aad adeegsanaysaa muxuu yahay waxaasoo dhan waxay kula maraan imtixaan ilaahay ogyahay marka intii baan qaadanay airspace upgrade-kii horta si waxaan saarnay 100% xoogeen asaa ugu dhibadnaa ayaa taa negotiation la furnay horta airspace upgrade-kii markaa ku guuleysan madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay madaxweynaha diyaarana markaan koodkii ayaa taa 26-kii bishii Janaayo 2023 markaan xamar ka dabaaldegnay adduunkana laga dabaaldegay airspace Soomaaliya waa eeliri intaan degnay then koodkii oo aan communication daciif la wadnay ayaa xoojinay 6-kii Febraayo oo 2023 ayaan koodkiina ayaa taa waxaan kula soo wareegnay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya waxaan nagu soo wareejiyay ayaa taa madaxweynaha ku xigeenkooda ayaa nagu soo wareejiyay oo nagu yimid meeshaas marka flight Dubai 9-kii March ayadana bilaabatay bishii 3-aad soo 3-dii madaxweynuhu noo sheegay waa dhameynay madaxweynuhu waa u noqonay 3 kala hadda haysanaa oo 2023 aan rabnay inaan ka shaqeyno hadduu ilaahay yiraa oo ay ugu horeyso diyaaradaha Soomaaliya ay diiwaan gelisay registration-ka Soomaaliya international ugu maduuli karaan soo xubinteena koowaad waa 2023 intaanay dhamaan in la arko diyaarad Soomaaliya calanka Soomaaliya wadata oo international u duuleysa marka wax sahlan maaha soo 3 kala noogu jirta coverage-ka oo airspace-ka oo dhan oo radio VHF-ka loo yaqaana kamida marka waxyaabo kala noo qorsheysan 2023 hadduu ilaahay yiraa ayadana markeeda ayaa u dabaaldegaynaa ka sheekeynaynaa hadduu ilaahay yiraa Axmed Macalin aad iyo aad u mahadsanid.